noqday imtixaanka elektaroonigka sanadkan hadda tegey, waxaa u fariistay sida miidiyaga laga arkay 647,000 oo arday oo ka kala yimid dhammaan dalka Itoobiya. Waxaa gudbiyay 36,000 oo arday, barsentajahaan noqonaysa 5.4%. Deegaankeena markii loo yimaado arday u fariistay 21,225 arday bay ahaayeen, waxaa ka gudbay oo 50% keenay iyo wax ka sarreeya 261 arday oo u dhiganta 1.2% ama 100% marka la garab dhigo, la barbar dhigo sanadkii hore. Ardaydii noo gudubtay 74 arday kaliya ahaayeen, sanadkan waxay noo gudbay 261. Markii la eego wax isbeddelo weyn kama muuqdo, isbeddel yar baa jira. Saddexdii sano ee ugu dambeeyey ee nidaamka imtixaanka lasoo ururiyey ee lagu qaaday jaamacadaha dalka, tallaabada kaliya ee nidaamka waxbarasho dalka laga qaaday waxay in qishka laga ilaaliyo. Markii qishka laga ilaaliyey, lagala dagaalamay, waxaa soo baxay sawirkii dhabta ahaa ee ka jiray nidaamka waxbarashada dalka iyo deegaankeenaba. Haddii qishka sidii hore uu ku socon lahaa, sidii hore ay ahaan jirtay nidaamka waxbarasho inay ardaydu qish ku gudbaan oo arday 900 laga yaabo meelaha qaarkood inay ka gudbeen, oo jaamacadaha markay galeen ardaydeenni arday badan oo ka mid ah, maadaama oo ay qish ku gudbeen ay ku adkaatay inay jaamacadihii wadaan oo laga soo ID, taasoo niyajab ku ahayd waalidiinta iyo ardayda laftirkooda. Marka tallaabada waxay ahayd tallaabo lagu hagaajinayo nidaamkii waxbarasho, baraarug badan oo bulshada abuurtay, waalidkii iyo ardayda inay ku baraarugaan, iyo shacabkiiba in waxbarashadii ay noqotay waxbarasho anshaxeed la adkeeyey, tayadeeda la hagaajinayo. Ardaydu marka aan isdhiganin inay ku dadaalaan qish una ku xisaabtamin ardaygii. Intaa kadib laguma ekeenin in qish lala dagaalamo, waxaa la sameeyey iskudayo badan oo dadaal lagu hagaajinayo waxbarashada. Arrinta ugu horreysa waa manhajka. Manhajkii hore jiray ee dugsiyada hoose dhexe, isbeddel baa lagu sameeyey. Manhaj cusub oo ay khubarada deegaanka u dhashay ay diyaariyeen ayaa la diyaariyey, waana la daabacay, waana la gaarsiiyey dugsiyadii. Sidoo kale manhajka dugsiyada sare oo wasaaradda waxbarashada federaalka ay soo diyaarisay waa la qeybiyey. Sanadkii hadda inaga tegey, 1,500,000 oo buug in ka badan ayaa la gaarsiiyey dugsiyadeenna. Celcelis markaad eegtid dugsiyada hoose dhexe, halkii buug wuxuu ku aadayaa 6 arday. Dugsiga sare markaad eegtidna, halkii buug 4 arday ayuu taagan yahay hadda. Waxaan filaynaa in wasaaraddu ay buugaag 700,000 buug ay keento bilahan soo socda oo la gaarsiin doono dugsiyada sare.